ولما اسويدي سيدا وده سابتا كدن بايسا انتوارتا اما كيغ لچارو حفلة داروسكا مسا اوكتهي ان كيغا ويهي عادان اقاميد اي ليهين داد يوغارا مركو اوغو ريسي اولا استعمالي تورتا اما كيغ وحايا هايد حلقي غريقا وحالا سميسان جري كيغ يارو كاسميسان قمدي وحانا لغو سمين جري ان لغو جبيه مدا حقبان داروسادا وحايا امي سنايين ان اي قويسكاسي وقت بادن ودا جوغي دونان واي فرحات قوضا نولان دونان سيدو كالي حلقي رومانكا اياغنا سيدا سيلم دا اي استعمالي جرين تورتا يارو لغا سميي قمدي waxayna isla sidii Greega ayaguna u isticmaali jireen in ay gabadha aroosada madaxa uga jabiyaan ayagu waxay aaminsanaayeen in qoyska sidaasi la yeelo ay dhali doonaan caruur badan intaas wixii ka dambeeyay toortaha waxa uu soo maray marxalado kala duwan tusaale ahaan qarnigii 17aad meelaha qaar waxa la sameen jiray laba keeg mid waxa loo sameen jiray gabadha aroosada midna waxa loo sameen jiray nasiibka midka nasiibka loo sameeyay waxa uu ahaa keeg yar oo madaw halka ka gabadha aroosada lagu talagalayna uu ahaa keeg cad oo qurux badan waxaana cadaantu u jeedo u ahayd ama uu ka tarjumayay gabarnimada aroosada in keega laga dhigo midab cad sidoo kalena taashka dharka loo yaqaanay aroosadu xiranayso laga dhigo midab cad waxay soo bilaabatay xilligi loo yaqiinay xilligi Queen Victoria waxay ahayd mid ka mid ah boqoradii soo maray boqortooyada Ingiriiska intii u dhaxeysay 1819kii ilaa 1901kii Queen Victoria waxay ahayd qofkii ugu horeeyay ee arooskeeda xirata maryaha cad ee taashka ay hadda isticmaalaan dumarka sidoo kalena keega cad arooskeeda la keenay midabka cadaanka ee keega iyo dharkaba waxa uu ka turjumayay qaacido ay markaasi aaminsanaayeen oo ahayd dhowrsanaanta iyo sharafta qofka la aroosayo ahayd boqoradda xilligan casriga aynu joogno toortaha asagoo ka bedelan kuwii aynu ka soo sheekaynay waxa uu ka mid yahay waxyaabahan ujeeddada gaarka laga lahayn balse aroos kasta la'aantiis u sameyn haddii aad ogtahay sabab ay Soomaalidu u isticmaasho toortaha xilliyada arooska la jaro ee afka la isku geliyo nagula wadaag qaybta faallada